بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسودة واد هاقو تري سكول اوف انجليش وحان هالكان كسي عم بقادة ان قرام موق موقي قرام ميركا لسون تري ايان عشر كان كوقا نضونا ان شاء الله وعشر كسدحاد موق قرام ميركا وحونا كارلا يا برسنتي بيرفكتي سيمبل برسنتي بيرفكتي سيمبل برسنتي بيرفكتي سيمبل مركا محوية هاي محالو استعمالا قاعدة دي ايولي هاي waxyaabaha soo dhan insha allah casharkan ayaan uga hadlaynaa. Waxa ugu horeeya marka the form waa qaacidada ama qaabka uu sameysan yahay, waxaa isla macnaa marka form iyo rule iyo instructor waxaasoo dhan waa isla mid. Wuxuu leeyahay marka the form qaacidadiisa ama qaabka uu sameysan ayaa isu xay tahay. Number 1 waxaa la keenayaa subject plus half slash has plus was participle verb plus complement, waa subject ya keenaysa half iyo has ay ku dirisa mid kamida. Kidib waxaa keenaysaa passive participle verb oo ficilka passive participle-ka loo yaqaano, kidibna object ama complement ayaa keenaysaa. Tusaale ahaan, I have had breakfast in this morning. I have had breakfast in the morning waxaa waaye waan quraacda saake. I waa subject, have waa lagu daray, had waa verbki, breakfast in the morning waa objectiga ama complementigii. We had understood the lesson well, cashirka waxaan u fahamnay si fiican. We had understood the lesson well, cashirka waxaan u fahamnay si fiican. Sorry, meeshan we had macna waa we have macna we have understood the lesson well, cashirka si fiican baan u fahamnay. Okay, you have made mistakes, adigu waxaad sameysay qaladaad. You have made mistakes, adigu waxaad sameysay qaladaad. Mar waliba ficilka la isticmaalayo waa inuu noqdo passive participle, qaybta faabka qaybtiisa saddexaad waaye inaad isticmaashid. Okay, tusaale ku xiga, they have washed their clothes, ayagu waxay dhaqeen dharkooda. They have washed their clothes. Tusaale ku xiga, the girls gabdhaha have lost some money, waxay iska lumiyeen lacag. The girls gabdhaha have lost some money, waxay iska lumiyeen xoogaa lacag. She has sought for me help, ayada waxay bariday ama raadisay caawimadeeda inaan caawiyo ay rabto macna. It has stopped by now, hadda ay istaagtay. It has stopped by now, hadda ay istaagtay. This valise, goobtani has been, sidaan ayay ahayday, this way since yesterday, ilaa shalay. He has appreciated my work, asaga wuxuu qiimeeyey ama uu ammaanay my work, shaqadeeda ama shaqada aan qabtay ayuu qiimeeyey ama ammaanay. Marka qaybtan waa examples kaliya oo ah qaacidada aan tenniskan ku leeyahay, qaabkay u shaqeynaysa ama isu saaran tahay, examples ka turjumaayo ayaan halkan uga hadalnay. Okay, qaybtan marka waxaan uga hadlaynaa uses of present perfect. Present perfect tense maxaa loo isticmaalaa? Meeqa meelood ama meeqa position ayaad u isticmaali kartaa ama u degaa? Okay, waa halkan ayaan uga hadlaynaa. Wuxuu leeyahay number 1, for actions waxaa loo isticmaalaa falal. For actions that have gone on from the past to the present. Okay, waxaa loo isticmaalaa for actions falal that have gone on, kuwaasoo socdeen from past laga soo bilaabo waqti la soo dhaafay to the present time, ilaa xilliga hadda la taagan yahay joogo. Marka waa waqti xilli la soo dhaafay ilaa haddada la joogo macnaha taagan ayaa waxaa loo isticmaalaa present perfect. For actions that have gone on from the past to the present time, waxaana lala isticmaalaa with since oo kale lala isticmaalaa, for aa lala isticmaalaa, yet aa lala isticmaalaa, still, till now, okay, so far, up to now, macnaha waa waxyaabo lala isticmaalo. Tusaale ahaan, I have known him, waan aqaanaa asaga since laga soo bilaabo 2018 2018 ilaa hadda ayaan aqaanaa. Tusaale ahaan, marka fiiri, waxaad ku fahmi kartaa use-ka, waxaa lagu dhahay wax soo bilowday xilli la soo dhaafay haddana taagan. Tusaale ahaan, qofka aanad isbarateen goormaad barato marka laga soo bilaabo u dhahay qofkan wuxuu leeyahay waxaan 2018 ilaa hadda aqaanaa. 2018 waa waqti lasoo dhaafay, ilaa haddana waa wax la taagan, soo mahino. Marka ilaa hadda aqaanaa, marka waa from past to the present, waa wax xilli lasoo dhaafay aad baratay ilaa haddadan taagan, ama xilli soo dhaafay dhacay ilaa hadda taagan dhacay macnaha taagan. Okay, tusaalahaas marka waadix waaye waa cadi ahaan felaya, waana la fahmi karaa. I have known him since 2018 ama 2018 ayaan aqaanaa. Tusaalahan kale, I have taken, waxaan qaatay 3 lessons so far.
إلا حد لا صور في معناها تصالحان 10 با قادنيسي إلا حد 3 تنس با قاطع لا تصالحان حد تنس كان كانوا نو تنس 3 عضو تنس كوكو سو قاطع كيلا وا سو قاطعتي كان 3 مره وحالد اي هاف تيكن 3 تنس سو فا إلا حد 3 تنس قاطع او كي 3 حد تاغن تا سدا سو اوكي تصالحان كان يقول علينا شي هاز نوت كم هوم تيل ناو إلا غوري كم ايمان تيل ناو إلا ولي marka tusaalaha qaybti koowaad ama use-ka koowaad ama isticmaalka koowaad ee tenniskan uu leeyahay waa midkaas isticmaalka labaad waxaan leenahay ama use-ka labaad wuxuu leeyahay wuxuu noqonayaa for action is waxa loo isticmaalaa falal that have been repeated from the base to the present time waa falal soo laabanay xilli la soo dhaafay ilaa haddana la laabanay waxaan la isticmaalaa with usually sorry always and usually sometimes never iyo waxyaabaha la midka waa adverb of frequency ayaa la isticmaalaa adverb of frequency guna wuxuu sheegaa aan dhahnay sheegaan qadar intee la'eg ayuu dhacaa ama uu soo noqnoqdaa tusaale ahaan marka wuxuu leeyahay I have always stayed in this area anigu hadii jeer meeshan ayaan joogi jiray from the past to the present waa ilaa waagana uu joogaa tusaale kale ku xiga you have usually spoken to me badly you have usually spoken to me adigu badanaa waxaad ila hadii jirto leeyahay badly si xun waa xilli la soo dhaafay ilaa hadda she has sometimes come here late maana she has sometimes come home lately guriga xilli dambe ay mararka qaar imaada marka waa sidaas waa for actions that have been repeated from the past to the present waa qodob kalawaad oo ah falso la laabanay xilli soo dhaaf ilaa hadan soo noqonayo okay qodobka saddexaad ee loo isticmaalo tenniska wuxuu noqonayaa for actions that have been in the near past wax oo hadda dhow xilli hadda dhow wax yar ka hor ay dhaceen macna ayaa loo isticmaalaa tusaale waxaana la isticmaalaa just iyo already iyo recently macnaha time adverbs loo yaqaanaa sida time adverbs kana waa la isticmaalaa sida at 4 pm this week this month yesterday waxyaabaha la midka ah waa time adverbs loo yaqaanaa oo waa adverbs ka ama falkaabyada sheega waqtiga okay marka waa fal hadda dhow dhacay tusaale ahaan he has just called me hadda ayuu soo wacay he has just called me hawaii hadda ayuu soo wacay he has just called me wuxuu leeyahay he has just called me hadda ayuu soo wacay waka macnaa wax yar ka hor ayuu soo dhacay soo wacay I have just enrolled in this school macnaha I have enrolled waxaan iska diiwaan geliyay this school recently mar dhow ayaan iska diiwaan geliyay macnaha waxaan dheereen we have already finished the job shaqada waan dhameynay mar hor he has flown to dubai wuxuu u doolay dubai as this morning saake marka qaybtaan oo dhan aydan marka waxaa loo isticmaalaa waa wax hadda dhow dhacay waxaana muujinayo qodobadan sida just already recently iyo macna time adverbs kan sida this morning this week this morning waxa soo dhan macna marka qaybtaas marka aydan waa use ka saddexaad marka tenniskan waxaan ogaanay present perfect inuu leeyahay saddex uses oo leeyahay ama saddex isticmaal oo aan ka soo hadalnay midkan oo ugu dambeeya okay exercise waa layliyi wuxuu ku leeyahay change middle these sentences jumladahani into negative and interrogative forms qaab su'aal iyo qaab diidma ah u beddel they have understood the reality ayagu waxay fahmeen xaqiiqada waxaa laga rabaa inaan su'aal ka dhigto kadibna diidmo aan ka dhigto tusaale ahaan waxa ay have told him everything wax waliba waan u sheegay okay tusaale ku sii gada jaldi cunuga has broken the blade wuxuu jabiyay saxanka we have made a plan qorshe ayaan sameeyney she has a gift success ayagu guusha ay gaartay you have broken you have broken your promise adiga waxa jabisay balantiyade haye my brother walaalkay has joined army wuxuu ku biiray ciidan marka qaybtan waa qaybti exercise ka adan waxa laga rabaa inaan u bedeshid negative iyo interrogative negative waa diidmada interrogative na waa su'aashi marka sidaas ayaa laga rabaa insha Allah marka qaybtan aanuga hadlayna present perfect insha Allah halkaas ay ku soo koobayna assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh